qaarkood moos ayay dabka saaranaayeen ay dhahayeen ilmaha quraac uma hayn mooskaasaan u karinaynaa xaaladtii ugu adkeed ayay wajahayaan barakacyaasha ku nool degmada kaxda ee gobolka banaadir gaar ahaan waaxda cumar fiyasko waaxdan aan ku suganahay waa halka ugu badan oo barakacyaashu ay deegaansadeen kuwaasi oo ka yimid gobollada waddanka soomaaliya kana soo barakacay xaalado kala duwan haddaba rababkii saacadii lasoo dhaafay iyo maalmihii lasoo dhaafay bakada'iye magaalada muqdisho ayaa waxa ay saameen xoog leh ay ku yeesheen dadkan barakacyaasha iyagoo markii hore barakac ahaa ayy haddana waxa ay ka barakacayaan halkii ay soo miciinbidaan guryaha oo markii horeba ka samaysnaa cooshado ayaa waxaa u galay daadadka biyaha dadkan ayaa waxaay ku sugan yihiin xaalad aad xaala a a. A u liidataa intooda badan wax dab ah oo u shidan ma jiro waxaana la soo gudboonaatay xaalado dhinaca nolosha ah dhaqdhaqaaqoodii ayaa soo koobmay maamulka degmada kaxda uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ahna kusimaha maamulka degmada jimcaala dhoosh ayaa kormeer ku yimid xerooyinkan ay ku nolyihiin dadka barakacyaasha isagoo u kurgelayay xaaladda ay ku sugan yihiin kaalmo ka kooban baco ayuu u qeybiyey gudoomiyaha laakiin kuma filna oo dadkani baahidoodu waa ay ka ballaarantahay qaar ka mid ah dadkii aan la kulanay ayaa iyagu waxaay ka hadlayaan xaaladda ay ku sugan yihiin iyo waxyaabaha ay codsanayaan hadii oo roobki asnagu da bilaaadin baa nahnay oon qarqarnay kor iyo hoos biyihii aynaga soo galeen waa iska dhibaataysanahay dawladdu waxaan rabnaa inay gargaar dhownala soo gaarta masquul hatee ma haysan biyo ma haysan hooy ma haysan hooybaan naagta guddoomiyaha ahaa ajeebkeeda noogu dhista kan haddaanku jirno wa oo hadda roob xayi oo celinaa ma ah waakaas

maamulka degmada oo isku xeran waxaan codsanaynaa in bulshadan sidaad maanta u soo garab istaagtay oo agu soo gurmatay oo bacihii iyo dhiig joojintii iyo rootigaa u keentay badelkoodii inaad gudoomiye u qaylo dhaamiso wax ka badanna bulshadan loo keeno intaan ka badan waaaaaye aaday ilxumo u tahay marka waxaan codsananaa in bulshadaas mar kastaba la garab istaago anakoo maamulkii waaxda iyo laamihiina waa dhinac taagannahay saacad kastanawaa dhex joogna ayagaana ka tirsannahay waaxda afraad ee shimbiraa leh oo ka mid ah waaxaha degmada kaxda waxay ka mid tahay meelaha barakacyaasha ugu badan ay deggan yihiin guddoomiyaha waaxdan ayaa waxa uu ka waramayaa sidoo kale xaaladda biniaadannimo ee ka taagan halkan iyo sidoo kale bacaha ay soo gaarsiiyeen saahadda ka arkayseenba dadka buushashkoodii waa dumay eeguryaa dad aleeyihiin qaar la dul saaray qaar haddan waxaan u keennay baco uu noo soo dhiibay eekusimaha gudoomiyaha degmada ahnagudikem bushdgudojimcaal waaan marksadaila ada u kuragalana saameynti roobkaasyeela iyadoo amar ay nagu siiyean maamulka naga sareeya gudoomi gudoomiyaa gobolka n duqa magaalada shee yuusuf u amar nagu soo bixiy aaantwdgudoomiku-xigeenka arimaha bulshada ahna kusimaha gudoomiyaha degmada jimcaale dhoosh ayaa waxa uu sheegay in hay-adaha samafalka iyo sidoo kale hay-adaha dowladda u qaabilsan dhinaca gurmadka in sida ugu dhaqsiyaha badan gargaar ay ula soo gaaraan dadka barakacyaasha ee kunool degmada kaxda ee gobolka banaadir maanta waxaan dhex taagannahay waaxda saddexaad ee cumar fiyasco ee degmada kaxda waxaan dadkan baahan ee biyihiisaan u galeen haddana cunto aan haysan waad arkayseen qaarkood moos ayay dabka saaranayeen mammoar marka meehaan baahi weyna ka jirto wdujeedaan hay-adaha gargaarka bixiyo ilgaara inay uyeeshaan meehaan si degdegana ay uga soo jawaabaan adujeedaan bacmale raashin male baahi weynameehaan ka muuqato biyihiina waa uwaanhaddama dhetaaganahaba marka waxaan leenay-dgargaabiyna ariintaaadirasiddgga soo jawaa leay maamulka gobolka banaadir ee anaga aa matelnon degmada u joognana meeshi <muchin> baahida ka jirta aan <muchin> la wadaageynaa waana fariintaasna <muchin> waa gaarsiineynaa dowladda federaalka waxaan leenahay dadkii kasoo barakacay gobolada nugu dhegan oo shabeelada hoose shabeelada dhexe oo ugu badan gobolka shabeelada hoose waa kuwaana meeshi ay kusoo barakaceen hadana robobka uga daba imaada sidaanay dhibaatada ugu dhex jiraan iyagoo iwel barakac ku yimid oo daadad kasoo barakacay waad aragteen saddex maalmood gebar umula oo saddex maalmood dhalan ayaan oo biyo dhexjitan soo aragnay ougalak cunuga yariikoadedamaamoodhalcaadaoadaw yadnda walagaheliamarka waaaleadgargaar si degdega hauga soo jawaaban baahidan kaxda waa halka ugu balaaran oo ay deegaansadeen dadka barakacyaasha gaar ahaan marka aynu kasii hadlayno waxdan aan ku sugannahay ee cumar fiyasko zakria axmed muuse tvga shabelleh